قدومية حزبك محافظ كولمية قبل كمرودجيح عبد الرحمن محمد شامع حرية وربهينتا كلها اللي حارون تلحي حزبك محافظ كولمية أي وحاوكا اللي حالد النبت قليو يديار قروغا وقبل كو قجروه وينينتا مناسبة حسك سيديد يتبك مي قدومية عبد الرحمن حرية وكاها اللي مناسبة سي ديار قروغي ده قبل كمرودجيح لنكا كلانا هنباليو ديريه قدهان شعبك سومالي لان مناسبة اللبية سودن قورة ده سيدي دي تبكة مي اي وحا كمي ده هذا الذي سي وحن ماان تهال كان ودرينا هنباليو يبقوا دين قدهان قران كمرودجي ده سومالي لان كارهان تدوينا كودا كان قبل كمرودجيح مناسبة قران كمرودجي ده سومالي لان ايدي xurriyadii inaga luntay aynu kula soo noqolnay halganka qaraad ee dhigu ku taatay dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Soomaaliland xusaya sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu diyaar garoobay sida hakar la'aanta ah ee muwaadinimadu ku jirto ee daljacaylku ku jiro ee dhiranaanta ah ugu hagar baxay ee ugu diyaar garoobaya ayaan waxaan leenahay hambalyo hambalyo waxaan kulan ku sii dhiri gelinaynaa ina inta uga sii dhawaadaan oo xuska sii siyaadiyaan oo diyaar garowga sii siyaadiyaan oo inta laga gaarayo maalinteena weyn 18ka May ay nagu soo food kale ee muddo yar ee gaabani ay noo gaarsan tahay inagoo dabaaldegayna oo xusayna qaranimadeena Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa dalal inooga baahan yahay inaynu ilaalino nabadgelyada guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimada iyo fagaarayaasha aynu ka dabaaldegayno waxa kale oo la inooga baahan yahay inaynu iyana ilaalino habsami socodka hawlaha guud ee magaalooyinka iyo caasimadaha inagoo aan arqaladeynin inagoo ku gafeyn dadweynaheena kale iyo shacab weynaheena kale ee xusay inagoo aan waxyeelayn oo qiimeynayna oo ilaalinayna diinteena suuban ee islaamka ah wixii wax u dhimayna ka fogaaneyna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinaynaa inay nabadgelyadeena guud ahaan ilaalino waxaan kaloo idinku wargelinaynaa inay ku diyaar yihiin ciidamadii amniga Jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha cidii aragta wax fal liti ku ah nabadgelyada xasiloonida goobta iyo fagaaraha iyo caasimadaaba inay isku soo wargeliyaan hay'adaha amniga kuwa ku agdhow iyo kuwa xarumaha ugu dhowba si dhowna waa loola socdaa oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ku filan yahay ilaalintiisa xakamayntiisa amniga guud ahaan iyo sugidda xuduudihiisaba sababtan sidaa u leenahayna waxa weeyaan Soomaalida waxa ku maamahdaa khayr waxba kuma yeelee sharuuto gahay taa darteed baynu u leenahay amniga shicibku ha ku soo wargeliyo hay'adaha amniga balse qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamadiisa amniga kala duwaniba way u darban yihiin oo way u diyaarsan yihiin inay cudud iyo xoog farsamada kaga hortagaan cid kasto wax yeelaysa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ba guud ahaan magaalada ku taala gobolka Sool ee caasimadeeda ah Laascaanood oo in yar oo fadqalali ay ka jirtana waxaan leenahay oo Ilaahay uga baraynaa inuu amnigeedii sidii hore inoogu soo celiyo hawshaasina way socotaa muddo dhowna insha Allah waa la rajaynayaa inay sideedii hore inoogu soo noqoto oo ay noqoto magaalo nabdoon insha Allah cadawga diyaar garoobaya ee doonaya inuu nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxyeelo doonaya maalinta xuska ID May ee aynu qaranimadeena muujinayno inuu kala dhantaalo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa og yahay waa arkayaa waa foojigan yahay wixii qaabka iyo hab kasta oo ay wadaan iyo qorsho kasta oo ay la yimaadaanba oo qaranku sugayaa uun talaabo ay qaadi doonaan insha Allahuna hadii la isu dayo halka ay joogan baa lagu suulin doonaa insha Allahu Maxamed Cabdiraxmaan Kalsan TV Hargeysa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed